maamulka degmada buur xakabe gobolka baay oo horey gudoomiye degmadii gudoomiye kiigenshe iyo geeg waliba iyo booqdeena beero hoosko ee degmada buur xakabe oo sanadkii 3 walxan ku goona sababo la xiriira abaaro saameeyay guud ahaan soomaaliya koonfur galbeed saas hata waliba iyo codsi dheer iyo dirana dowladda koonfur galbeed iyo hay'adaha samafalka ku hawlgalaya degmooyinka koonfur galbeed soomaaliya بسم الله الرحمن الرحيم قراب تومي بها بوغني كمامل هم مامل كي قولي دقان كي دقمد بورها كبه مي بها بوغني بيروغي دقمد بورها كبه لها ينها بوغني بيروغي أبارا كدي دي سدي سنغر غاي تان بلشة سدان نغي دي جيغ بيروغي نكي او لها نن كست يامدي سن كادي مي با انتو باد ممكن دي دي يعني دوغينها يو hay'adaha caalamiga ah nan alla nankii walbuurha kaba garabkii kaalmo siin lahay tan geega haysata magaaladii dhan laha ka dhahi tuulooyinkii laha ka dhahi magaaladii laha gale madaxweynaha koonfur galbeed maybaa kuusadaane anti oo degmada buurha kaba wareysado xaaladdii wareysada hore meelahay usoo beero bixin abaara kadiidi laakiin abaar bishig kadib nan la ku beer la ku gooy mi jarta geegina abaara kali beero gi roofay la madawna hal qof oo bina aadinge hal sawul ku goosadi male gudoomiyaha gobolka madaxweynaha koonfur galbeed degmada buur kaba may ba ku goosadaan anti il gooneha ka fiiriyaan xaaladii ma fayle baraka badan ah gali hadda anti loosa ka abuurinye looskii godidkii jarareen wal uski yaala male looska argahaytan sada nagadi usudamba loosku wal maha kabana hal beer looski jeerar gali hobi jeerar gala wal maha kabahaw oomi inshaad looski don sado hal habba mukroog marka meg osadaan duweyna gudoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha khaasatan gaar ahaan meel kuusadaane buurha kabanti geeg yed xaaladii aan diidita yaa aan sheegana may lahaa maysiin rajeeye caafimaad badana siin rajeeye waana degmada buurha kaba si guud ahaan ila intii aan lankahaa yaa siin kuusaday madaxweyne iyo gudoomiyaha degmada gudoomiyaha gobolka bismillaahi raxmaani raxiim أنتم أيك السلام أنا مذهبين على دولة كوفر قلبت عبد العزيز حسن محمد لفت جرين قدوميها قبلك دقمة بورها كب قلها دقنك ما يلا رأيش ما يك أتصدان ودانك أبارهم أكديدي وروجي دوك بي مقالنا تولو إنك دتشي حقه مقالة دي حق أرورين دبعت بدنا تال وروش بي مقالن هو لقي يوم يتوي ولاقي أولاد يوم يقود تيدي دون ولاقي مزجد دون مجرت والجر ملا هيدو سما فلك may ku codsadaan intii wal gargaar niinfadiyaano wal niin qobadaan ku codsadaan tan kale may la raayso degmada buurha kaba madaxweynaha wal badan aan qobaday ilaahay mahadde ho ilaahay armay ku codsadaan intii wal niin qobado ku codsadaan beerihii degmada ku yiilay oo maartay markaa shacabka masaakiinta lahaa sida aynu wada ognahay kulayl aad u badan baa dhacay taasoo ka dhigan tahay beerihii shacabkii inay maartay wax masaga ama badar aan ugu soo bixin oo aad ay u qalalan tahay oo shacabkii warihii ama meelihii biyaha ay ka dhunsanaayeen ay tahay biyihii uusan u gelin oo aad u dhibaataysan yihiin qaxootii farban degmada inay ku nool yihiin degmadii marka maxaa la yiraahdaa madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis madaxweynow degmadaani aad baad wax badan ugu qabatay gacan ballaaran baad ka geysatay sidoo kale gudoomiyaha gobolka isagana waan la hadlaynaa wax badan baad degmadan u qabateen waa dadaasheen dadaalkiin halkaa lagama soo koobi karayo hay-adaha caalamiga iyo madaxweynaha gudoomiyaha gobolka waxaynu ka codsanaynaa in degmadaani boor xakabo si ballaaran u soo eegaan oo maaragtay indhaha ay ku hayaan dadkii masaakiinta sidaas bay noqdeen meel aad beeratay oo intaas soo sano aad ku beeraysay islahayd waxba kaaga soo baxaya dalag baad ka jaranaysaa oo hadda sidaa noqotay waa dhibaato aad u xoogan shacabka aad bay u dhibaataysan yihiin anagu boqshaan baan ku nimid ka maamulaha markii dhibaatadoodii iyo maaragtay waxyaabaha haysta aan u dulqaadan weynay marka madaxweynow madaxweyne cabdicasiisow iyo gudoomiyihii gobolkow hay-adihii caalamiga ah ama hay-adihii caalamka waxaynu leenahay hadda degmadan buur xakaba degmooyinka kale markaad saas u eegaysaan
hal ilaad ku eegaysan buur xaka waxaan lahay 10 indhood in ka badan 15 indhood in ka badan ka soo eega waxaan leenahay degmadaani in gargaar ballaaran bay u baahan tahay shacabkaani waxyaabo far badan bay u baahan yihiin waxaan leenahay insha Allah waxaan rajaynaynaa farinteeni iyo maartay waxyaabo walba aan idin soo gudbino inay idin soo gaari doonaan adinkuna aad ka soo jawaabi doontaan shacabka Soomaaliya inta salaame gaar ahaan hadan ay ba salaame madaxweynaha Cabdi Axiis Maxamed Lafta Gareeb iyo gudoomiyaha gobolka iyo inta ku salaame Michael Salaame hiido aalamiga anti ah iyo salaame maadaama degmada uu xakam eeda waxyaalaha ka dhahdhig gaaji aasi jirta saddex bool iyo anay saddex bool todobaatan iyo anay tuulihaayeen saddex bool hadda afar bool iyo anay iyo nagadan deegaankii mayba naqaday abaar weyn ka dhigay abaartii ilaahay ka saaray kore dadkii geed ka saaray ee mayba hay'adoogi iyo ka saaray wadankii sheekadii banaanka jiray dadkii xashal buriyo degmadii aanan ka aruri wal uun hayna mal aragow meel ilaahay marjay lisli wareegdoy ilaahay dad walo si kor may fadaane madaxweynaga oo soo degmin walbada aan qabdi hadan aan si qabdo doona wali kibadan oo wali usu qabdi jiray horan qabdi jiray ku dor in qabdo fadaana ee salaam ka dib way balana wadan oo sida abaaran dhidi kale oo nambar dareemayn ee staan oo malan digil imraf le may ka nool yahay horta daaqto way hawla leey way meera leey way wali soo kanool insha Allah ee ilaahay guddi aranta marka hor hawla doonto ilaahay tuug ilaahay iskalla oo ilaahay gudi ma tuug kor laakis ilaahay ba maaray in isgargaar ma tiis isgargaar aan markaas isgargaar aan naxariis markaas aan naxariisan ari insha Allah may wala markum gargaar degmada iyo diidanka baahanta wadanka abaara ka deedi way balana hay'adaha oo nafiin soo doonan bal hadii ilaahay rabo oo hadii diiran oo madaxweynaha aan ku weeyay way balana insha Allah bidin laakin degmada buur hakaba xaaladii ma sahlan dadkii shal guuro oo balan doobeen guuro hambaran guuro boosasan guuro walba la sheene magaalada ka ruuran amankii miig roogan bal malena degmadan buur hakaba abaartan hadii ilaahay rabo inna lagu soo faan xaaladood iyo mana xalintii way balana insha Allah bidin laakin kariim assalaamu alaykum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh gudoomiy gaaro kan sidaa aragayto adila marshay jiray maragna isku ka dhaha jirno hoolay walsiyaan male idisaasi kadaalika aradi oo yoonay toogi beerogi siinka dadaalani dowka amwalka halaas online hoogano ka dhigay beerogey dhulka uu dhana ahaan tuu maayin kan qadiska ka dhaha jirno misgudurada uu ka dhaha jirno tan ee gudidki miskiisiin jiraana gudidka dowku wal ma ka jir wal una digeeg una du un ugno ilaahay awurdi ma jirta ti ama sanadku ama wal halaas aan la hayn tan qadada aan qoyto yaa iska ka dhaha jirnaa mado way way to iska ka dhaha jir laakiin faragaas oo biimareen aan la saarteen faragaas farag kan ko hadu wal ka baa ma le doofar yaa aan dab iska le faragu kan aan kistun gaawn ay aan ila marjay jira miskin ma naga dhaayan hoolana ma mun taraayan ma le hooleyn hor leen haasi ayan wal hadii geeg misge dad i duunyib walba ma ka halaayan kan kaleen kan san arag wayitan yaani dhaqaalahan beertile ma ku tirsanay dhaqaalahan beertile fiirsadaan yoon walkala hadii geeg uu fiirsanay ilaahay awurdi ma jirto way ah hoolayna marjay jira tumishan to roogen yoga ila marshay dira hol horti wad madan ila marshay dira dabeel kuma kabay iyo bawl miyo bawl aan online biya lanka hayn baada lanka hayn dadii duunyib wal hadii geeg uun hayno ilaahay awurdi waa ma jirt way suuq noolijay wala si dheeraan suuq wal hadii geeg ama wal qowdeed araaso ma leh wal naftiriyo madi ila marshay dira beerti oo misbadjo walay ya iyon wal ka halaas ma badjo inni hadan ma baahan dawladda koofur galbeed madaweena dawladda koofur galbeed may ku codsadaan inni hadii geeg ila marshay dira daryeel ilaahay ka fadaan hadan daryeel inni aanu ogaado ila marshay dira uun iyo dadkan dunyadan beerogi sidan oo nagadan inni aanu ogaado ya baahanna sadisinu sirid ko sadde wadan ko wal banka baahana sadde toko sadde safal wal bama kabar tan geeg wal bay le kan oo say balkin bal abaaradoodu kan oo say hooli ka gadaa sanaa mise isaga hoola si sidaa sanaa balkin this is ibn an orto ab hool ma bii roogdo this is wa suuga balaamay in geerte toosay suuga in jeesay socorti sir sasa lagad gadaa ma ha idisa sanak sheene yusuf maxamed aadan yu kana warteerka arlaadi buur